طبعاً خطبتي ما هرين خطبتي حكومة بنتلان يقصوا بنيجي سي وغبط كذا وحالك كأخي وزير في ورفافنتا يلا قرالة يلا مقالة وضعوتهم أرمها الصومالية وتطلع في سينا يروح كفلا من إنتي كبير عليهم سنة الفرولة يبقى هوينة حسن الشيخ يبقى هوينة أحمد مدوب وحن روا كلينا هلك وغمها اليوم الدمان دولة الشعب كبنتلان يارهان حول ودينا دا حكومة دا وصل ريا وزير دا وزير حلينا دا وزير دورياشا أقاسبياشا قودي وواحاها يغيبها يدمان شغالها حكومة دا بنتلان iyo baarlamaanka guddigiisa joogtada ah iyo mas'uuliyiintiisa iyo garsoorka Puntland laamaha dowladda ee Puntland iyo hawlwadeenadooda shaqadii muddadii labada sano ahayd soo qabsantay gaar ahaan sanadkii u dambeeyay waxaan runtii markhaati ah in dadaal badan iyo waqti badan la geliyay oo aan wax la hakaran wixii la kari karay waxqabadka halka laga sheegay dhowr meelood baan rabaa inaan xuso oo runtii u baahan dadku inay aad isha ugu hayaan waxaa warbixinta ku jirtay 25 kilomitr oo jid ah oo si casri loo dhisay iyo 100+ kilomitr oo dayactir ah runtii waxaan u malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay burburka kadib jid si casri oo dhammaystiran loo dhiso oo aan hay-ad iyo dowlad ka aysan dhicin. Dowladda Puntland ayaa bixisay waxaas. Oo runtii wadada meerbeer oo runtii khatar ku ahayd isku socodka iyo jidkii hadda 50 kilomitr maraya ee Eldaher ee Rigaabo ku socda oo aan rajaynayno maalmaha soo socda inuu 30 kilomitr gaari doono 80 kilomitrna uu gaari doono laakiin midka magaalooyinka kale laga dhisay oo laga dhisay magaalooyin badan oo ka mid ah Puntland waxaa dhisay Puntland iyo shacabkeeda oo isku tashaday waxay muujinaysaa guul weyn waxaa kale oo iyadana farxad ah oo in la xuso u baahan dekedda garaaca oo iyaduna dowladda iyo maalgashayaal soomaaliyeed ay dhiseen oo iyadana la rajaynayo inay fulato oo mashaariic horumarineed oo mug weyn oo aan ajnabi uusan sharaf u lahayn waxaa kaloo iyadana sharaf ah in mashaariic horumarineed oo maalgashi ah oo dalal ajnabi ah aan rajaynayno inay aaminaan soomaaliya iyagana qaybna ay bilaabato qaybna ay socoto waxay maalgashan doonaan korontada waxay maalgelin doonaan oo casriyeyn doonaan garoomada waxay ku jiraan inay warshado dhisaan waxaan rajaynaynaa in mashaariic fara badan oo horumarineed dadka u ah laakiin maalgashi ah inay iyagana hirgalaan intaas inay dowladda Puntland u hirgasho 3 qodob baa saldhig u ah qodobka ugu muhiimsan waxa weeye maaraynta maaliyadda oo runtii dowladdan ay waqti badan gelisay si loo helo hawlwadeenno guto waajibkooda oo mushaharkooda iyo gunooyinkooda iyo adeegooda joogto noqdo waxa oo ciidan iyo shaqaale rayidba ah waxaa kaloo isagana gudnig u ah nabadda maxaa yeelay waa la kala horumarin karaa nabadda lagama shaqayn kari lahayn haddaan dhaqaalaha iyo maaliyadda ay sugnaan lahayn sidoo kaleeto horumarku ma hirgelin haddaan nabad sugnaan lahayn isbeddelka guddiga dib u habaynta ciidamada ay ka qabteen ciidamada Puntland runtii waa wax mudan in la ammaano oo lagu faano oo dhiirigelinu noqon karto soomaalidu inay qabsan karto waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo ciidamadaas mushaarooyinkoodii la kordhiyey tababarkooda agabkooda daraystooda hal shilin oo ajnabi taasna kuma jiro dowladda Puntland waan ogahay meelo badan baa ciidamada tababar laga siiyaa Puntland waxay ka heshay oo ciidankaas annaga hadda aan sheegayna kumaana darin ciidanka BSF-ta iyo BNBF-ta oo dowladda Imaaraadka iyo Mareykanku ay si gaar ah u tababari jireen
ciidamada aan sheegayno oo tababarna kuwa ma aha oo ciidamadii traditionalka ah ee daraawiishta iyo buliiska dowladdu sida tooska ah ay u maamulaysay. Kuwa kale ee Soomaaliya inteeda badan ka hirgalay waxaa galay dhaqaale dowladeed iyo dalal aan saaxiibanahayn inta badan. Marka iyadana runtii waa guul weyn oo aan la filayn inay hirgelayso, laakiin alxamdulilah lagu guulaystay dadkii ka shaqeeyeen oo uga mahadcelin. Waxaan kale oo rabaa runtii inaan halka uga bishaareeyo isbeddelka maamulka maaliyadeed. Markaan leeyahay gudhig buu ahaa, waxa aan qabanaynay haddaysan jir lahayn aan maaliyadda hagaajino ma noo suuroobinayn, maxaa yeelay kharashka ku baxaya ciidanka dib habeyntiisa, kordhinka mashaarooyinkiisa ma suurogelin. Sannadkii 2020 waxaan ku guuleysanay iyo 2019 inaan kor u qaado mushaharooyinkii golayaasha dowladda oo ugu muhiimsanaayeen golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ayaan waxaan kor u qaadnay 200% wax ka badan 300% ahayn. Maxaa yeelay mushaharka wasiirku wuxuu ahaa 800 dollar, markaa nin 300 dollar baa la geystay. Mushaharka golaha wakiiladu wuxuu ahaan jiray 800 kun iyo xoogaa 200 sida udhooyin marka lagu daro 200 shan boqol baa la geystay. Ciidamada 700 dollar baa lagu yimid, maanta 200 kun. Maanta waxaa halka lagaga dhawaaqay in shaqaalaha rayidka bisha January ay shaqaale u kordheen oo qofkii ugu yaraa ee mushaharkiisa ugu yaraa ee nadaafadda iyo ka shaqeyn jiray uu 100% ugu kordhi doono ilaa idankiis. Marka ay soo baxdo waxay noqon doontaa wax ku filnaan doona shaqaalaha. Waxaa kaloo lagu guuleystay in la sameeyo greedka shaqaalaha, maaha waxa lakordhaaya wuxuu noqon doonaa mid walba wuxuu yeelan doonaa kuwana grade 1 iyo 2 bay 2 mar bay dalici doonaan, kuwa 3 mar bay dalici doonaan. Waxaan iyadan u gudangeli doonaa in gradekaas iyo basic salariga way waxaan ka hadlayno aan gunooyin ku jirin. Runtii waxaan dhihi karaa arrintaas waa arrin iyadana bogaadin mudan, dadkii ka shaqeeyana ay mudan yihiin in abaalmarin la siiyo. Aan rajeynayno dadkaas qaybo ka mid ah halka aan ka cawanayso. Waxaa lagu guuleystay bangiga Puntland isbeddel la taaban karo, waad aragteen masuuradii ay ku jireen, daar 4 dabaq ah oo si casriya loo qalabayn doono oo kulligeed elektronig ah oo sistemka maaliyadda oo dhan hadda wuxuu ka guuray manualkii Puntland laga soo bilaabo caluula dakhliga soo gala. Isla saacaddaas xarunta bangiga dhexgalo waa laga daawadaa, iyadana wuu hirgelay. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay xaruntu markay dhammaato iyada qalabkii uu shaqaynaya, laakiin kulligeed inay computers ku shaqayn jirto iyo system maaliyadeed oo saxa. Waxaan iyadana ku gabi jirnaa inaan revenue kor u qaadno haddii ilaah idan ka dhigo. Waxaan runtii bogaadinayaa nidaamka maaliyadeed oo dhan marka la isku xiro isbeddel ku dhacay. Waxaan hadda rabaa iyadana qodobka 3aad oo isna aan highlight garay waxa weeye nidaamka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan waxa ka qabsoon. Waan uga mahadcelinaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo inta kale ee gacanta ka qaadato oo maanta haabanaysa inay bilaha soo socoto doorasho qof iyo cod ah oo degaan oo 3 degmo ugu horreeya la qaban doono oo 10 urur siyaasadeed ay ku tartami doonaan. Iyadana waxa weeye waa guul aan rajaynayo inay tahay in la xuso oo milestone kaleta. Waxaa hadda qabanay eberka baana bilaabay, waxaan uga mahadcelinaynaa madaxdii naga horreysay meeshay soo gaarsay. Intaba waxay u baahnaayeen inaan dhammaystirno inta annaga nagaga aadan tadawur go-aanno aan hore loo qaadan oo laga soo shaqeeyey waa dowladdan qaadato way jirtaa dhammaadkeedu, laakiin hadda maaha, waa wax sii socon doona. Waxaan rajaynayaa inay dowladdan iyo dowladaha ka dambeeyaba la ilaalin doono nidaamka dimuqraadiga, iyada oo qof iyo cod las dooran doono ayaa waxaan ballan qaadi doonaa 8 Janaayo iyadan inaan la dhaafi doono xilligaan lagu qaban doono haddii ilaahay ka dhigo. Qodobadaas waaweyn ee muhiimka ah ee runtii Puntland waa ay ku ammaanan tahay. Waxyaabo badan oo aan ka gaabina way jiraan oo aan rajaynayno inaan 2021 aan xusno. Waxaa kaloo muhiim ah dhinaca waxbarashada oo runtii hay-adda UNICEF ay dirtay
xilligii COVID-19 jiray nidaamka waxbarashada online-ka ah in ay Puntland Afrika oo dhan ay nambar one u gashay, iyadana waxay ahayd tallaabo qurux badan oo runtii in lagu dayo ugu baxday oo ardaydii aysan ka joogsan waxbarashada oo la dhiirigeliyey in maadooyinkii oo dhan fasalka laga bilaabo dib loo daawo. Waxaa sharaf ah maadooyinkaas waxaa laga qaadan jiray sidaan xogta ku hayo jigjiga iyo waa inta af Soomaali wax ku dhigata jigjiga xataa waa laga dhegeysan jiray xeer sidaan ka warqabaa jigjigo manaahijta Soomaaliya lagu qaata iyo magaalooyinka kale ee Soomaalida oo dhan iyo dad badan oo tacliinta muddo badan ugu dambeysay ayaa dib u dhegeysan jiray erabixinta Soomaaliga iyo sida tacliintu u socoto. Iyadana runtii waxay ahayd waxyaabaha aan halka aan ugu maalcelina. Waxaan sidoo kale u maalcelinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii ku guulaysatay maarayn mudan in la dul istaago siday ula tacaashay COVID-19-ka oo ay mar walba ay ula tacaalaysay iyo xarumaha lagu baaro iyo isbitaalaha lagu karantiilo oo dhammaan gobollada Puntland meelaha miimka ah laga soo bilaabo Boosaaso, Baran, Garowe, Buuhoode intaba laga fuliyo iyo magaalooyin kale oo fara badan oo hadda iyagu ay markooda sheegi doonaan oo halkan ka sheegi. Waxaa iyadana muhiim ah in markaan iyadana wasaaradda qorsheynta ee five-year plan-ki uu ka duwan sidii hore loo sameyn jiray oo ah si dowladdu hadda ku shaqaynayso oo mashaariicda horumarneed ay la dul istaagayd ay ku shaqaynayso mid naga horreeyay buu jirin laakiin markaan si raacnay xilligii la sameeyey xilligii Cabdiraxmaan Farool ahaa laakiin dabakhidiisa ku dhaqankiisa aada uga hirbiyay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu baahi saxa ku qotomo dowladdiina ay ku shaqayn doonto haddii la helin. Haddana ay la jaanqaaday oo ay ku shaqaynayso iyadana waxay ahayd milestone muhiim ah oo iyadana aan rabo inaan xuso. Runtii waxyaabaha horumarka oo la socda waxa weeye waa waajibkii dowladdan saarnaa oo ay gudanayso sanad walbana waxaan rajaynaynaa in intii la qabtay in ka badan la sii qabto. Waxaan Soomaaliya guud ahaan u rajaynaynaa in horumarka Puntland ay gaarayso mid lamid oo ka wanaagsan sida Madaxweyne Xasan uu sheegay weliba gobollada si ka yar ay u gaaraan. Waxaan halka ku tababarnay shaqaale fara badan oo isteedyada ka mid ah Jubbaland baa halka ku tababaray. Waxaa maalidhoweyd halka ka tegay agaasimayaal iyo khubaro koonfur galbeed ah oo wasaarado shan ah la shaqeeyey. Waxaa la siiyey dhammaan habraacyada iyo dokumentiyada iyo siyaasadaha ee wasaaraduhu ku shaqeynayaan oo aan rajaynayno iyaguna inay dabaqi doonaan. Waxaan sidoo kale heshiisyadaas kuwa lamid a la galnay Hirshabeelle xilligii waale gelmudug waxaa socda wada shaqeyn joogta ah oo dhinaca maamulka iyo dhinaca aamniga iyo dhinaca siyaasadaba ah. Waxyaabahaas waxa weeye waxyaabaha aan rajaynayno inay Soomaaliya ay noqoto dowlad degan oo federaal ah oo state walba dadkiisu ay adeega ay u baahan yihiin ay dowladdaas statekaas ay ka helayaan. Maamulka federaalismku waa daadejin iyo u dhoweyn adeega dowladnimada ee dadka. Marka waxaan rajaynaynaa in dadka loo adeego, dowladdu u dhowaato, dadku aysan dowladda meel ka dheer u raadsan. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa in Soomaaliya khilaafaadka siyaasiga ka jira iyo ismarwaaga ka jira ilaahay inuu fudeeyo. Waxaan kaloo u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed khilaafka xilligan iyo xilliyada soo socda kulligii sar maaha, maxaa yeelay dalkii